maanta waa maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiyada isbeddelka ka soo maaha Soomaalintii quraanka ay ku qoosan maaha dadka soo baxay walaalayaal way noognahay khayriyada waa la soo amri karaa dad badanna waa la keenin karaa laakiin maalinta codka xagee laga keenaya dad codaya kulmiye xaguu ka keenaya khayriyada waa la amri karaa iyo dadba xalmaaniyo talada loo dhiibi karaa Soomaa waxaan idinka doonayaa inaad sidii Kamala Harris loo aanba bixiyo saacadood gudahood inaad kulmiye oo bixisan waxaan doonaynaa 12 tuurnimo in kursiga lagu kala hagaago maalinta insha Allah taala arbacada soo ballateenu sidaa maaha walaalayaal shareecalka waxa ka hadlay xisbiga kulmiye uu hoggaaminayo madaxweynihii iyo mushariic xisbiga kulmiye walaalayaal waxa yaab le in shacabka la khiyaamayo oo cishaba magaalada la taga la isku eegaysiinayo markii la waayay wax kaloo la sheego oo halkan ilaah baa lagaga khudbadeeyay Hargeysa Horseed baa lagaga khudbadeeyay barina gobollo kale lagaga khudbadeeyay shaqadaasi shaqadii madaxweynaha u dirana miyay tahay Soomaa inuu raahdo waxaasan qabto waxaasan qabanayaa soo lagama filayn miyaad ka haysan miyaad karaysan 7 sano dambo oo kibriya isla weyniya miyaad karaysan 7 sano dambo haldoorkii dhalle ixtiraami waayo miyaad karaysan in 7 sano dambe wadadii seel ciyaar geysi ay xidnaadaan miyaad karaysan in maadaratay 3 wasiiro weyda oo caagadaha lala dhaco inay Hargeysa noo sii fadhiyaan haddii aan intaas oo dhan inaan ka baxnaa doonaysaan maanta kulmiye waad ka codaynaysaan codka aad wadani siinaysaanna waa inuu 100 kun cod noqdo si uu noqdo cod qofka lagu qiimeeyo oo laynagu ixtiraamo haddii laakiin way iskoosteen la yidhaahdo way iskoosteen haddii la yidhaahdo ma garanayo wax laynagu qiyaasi doono shalay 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 dadka isbeddeldoonka ee Soomaaliland jooga way shikiyeen waxay ka shikiyeen khayriyadan camiran maalin walba waa riyaadeen soo cod kuma quusinaysaan arbacada soo run mahayn maadeen rayaal soo dhan maaha walaalayaal anagu waxaan doonaynaa dadkan matalaynaa inay noqdaan baan doonayaa dad ficil leh dad fariida dad waxa xuna lagu sameeyo ka jawaaba oo jawaab waliba waxay u dhiganta kaga jawaaba soo maaha maanta waynu dulqaadanay dulqaadkeennii maanta aynu jawaabtiisii bixinaynaayo cod baan kaga jawaabaynaa anuu ninka coday waaya uma aqaano inuu qori qaadan karutu wax iska celin karo uma aqaano ninka codka la seexdaa waraabe kaa ridi maayo waar codka la seexnina codaya waxaan ku gabagabaynayaa ma 3 maalmood ba kulmiye waa ka horeynay waa ay fafaalo fiican oo kulmiyo codkana waa ka horeynaynaa insha allahu tacaala waxaan doonaynaa annagii xildhibaanada halkan naga doortay war codannu madaxweyne cirro ixtiraam kaga loo ducadkiina ka doonay ilmaadeer yar kulida waxaan kaga baxayaa codka waad ilaalinaysaan nabadgelyadaad ilaalinaysaan safkaad isku banaynaysaan waa fariintii ugu dambeysay ee aynu halkaas kaga dirno midba midka kale uu mas-uul ka yahay hooyooyinkaad safka u banaynaysaan dadka waaweyn baad safka horeysiinaysaan subaxnimadaad safafka qabsanaysaan waxay ballanteennu tahay inaynu cod gacanteenna iyo codkeennaan xaqaan doonaynaa ku keenno waqtigoodayaashu uu dhammaaday qole waxaan arkay saami qaybsigu in abiib ka hadlaaye halkuu maraya muxuu urur u dhisi waay war ururadiiyo saami qaybsigu isma khuseeyaan madaxweynaha sameeya saami qaybsiga haddaan urur weyno madaxweyne taahir rayaale udub maxamed ibraahim cigaal biyo taahir baa wada samaystay madaxweyne ku noqday baritoole xisbiga wadani baan musharax ka noqon karaa maxamed cali baa ka noqon karaa rag kale aqoonyahana baa ka noqonaya xisbi deegaan keliya lagu xunay oo muuse u shaqaynaya sidee aniga laygu xagxagan karaa maalin walba loo odhan karaa maxamed abiib baa heba dhisi waayey war inamadeennu iyagaa heshiin waayey iyagaa maxkamad isla galay aniga maxaa laygu haystaa ani maxaa laygu haystaa maxaa hablaha iyo dumarka loo isticmaalayaa waxa weeyaan axmed waa kiis ka tagay yur ee maraykan tagay markuu maraykan tagay axmed is annagu kama na tagin isaga naga tagay axmed maantana maxamed abiib wadi xisbiga la yiraahdo
أنو نين نين موصل لا شقينا يا أوني كتل كسيدا هو بابي لا شقينا يا أوني كأوغاس كيسنا هو كلاي لا شقينا يا أو كيا أنا كهذا لا شقينا يا أنا ولا شقين ما يو سوسلاما سوسلاما هذه أتباع ما زتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.